السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة ملك سدوني دعالك جوجتو فرنتنا waxay kaaga timi fanaankeena qaaliga Maxamed Saciid BK isagoo bulshadiisa ka wacyi gelinaya xanuunka bariyaha ugu dambeeyay caalamka haystay COVID-19 oo adduunyada saameyn weyn ku yeeshay. Fanaanka ayaa fariinta soo diray lana wadaagay bulshadiisa guud ahaan meelka adduunyada dacalada ka jooga inta afka Soomaaliya ku hadasha. Fanaanka ayaa sheegay in si balaaran looga taxadiyo xanuunka adduunyada saameynta ku yeeshay ee cid qabatay laalaan la leeyahay. Hadaladii fanaanka ayaa waxa kamid ahaa sida tan: ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto aad baan u salaamayaa saaxiib fariinta iga gaarsii ilaahay hayna dhaafiyo cudurkan xun ee soo galay adduunka. ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa ama ummadda Soomaaliba qof kasta inuu feejignaado, inuu ilaahay isku xiro, inuu ilaahay baryo. ilaahay baa awood leh, qof waliba tukado oo ilaahay isku xiro oo niyadiisu saafi tahay. qofku inuu tukado waa inuu ilaahay isku xiro, waa inuu ummadda ilaahay saamaxo, waa inuu gargaarka ka shaqeeyo. Soomaali oo dhan waa inay isu naxdo, qabiilkeena qoqobaynta laga wareego waa intii ilaahay la rumeeyo. waxaan kaloo aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ama adduun weynahaba inay isticmaalaan dhirteennii dabiiciga ahayd maasha Allah ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku daweyn jiray dadka. toonta, liin dhanaanta, sinjibiisha, xabaasuuda oo dee intirsan laga cuno. culimada waa inaa wareysataan, culimadeena waa inaa dhageysataan, dhaqaatiirta waa inaa dhageysataan. qofka wax ka dhageysanaysaan cilmi ha lahaado, laakiin waa inay diinta islaamka ku weynta. aad baan idin salaamayaa, ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga kor qaado cudurkan. Haddaba daawada xanuunkan waxaad ugu hortagi kartaa inaad cid salaamin, in haddii aad xanuunkan isku aragtay aad ku karantiimayso meel gurigaaga ka mid ah ama aad bulshada kale saameyn ku yeelan karin, in aad tin goobaha bulshada ku kulanto, salaanta gacan qaadka inaad ka ilaaliso, farahaaga inaad ku maydho taydh ama saabuun ugu yaraan 20 daqiiqo. waa inaad farahaaga nadiifisaa, kadib aad isticmaashaa tiishka lagu masaxo faraha ama afka la iska mariyo. daawada ka taxadir, xanuunkan waa mid adduunka ku haya farabaan. saad la socotaan maalintii wuxuu soo ritay dad gaaraya kumanaan oo ku kala nool dunida daafaheeda, balse laakiin waxa xusid mudan in fanaaniinteen iyo dadka caanka ku ah bulshadu ay markastaba ka wacyi gelinayaan xanuunkan si bulshada Soomaaliyeed uga taxadiri lahayd. aad iyo aad baad